walaalayaal haddii ilaahay qadaro oo aan xilka dowlad goboleedka galmudug qabto hoggaankeeda waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado ilaahay idankii anigu waxaan ku shaqayn doonaa oo hoggaanka aan ku hagi doonaa siyaasad deggan oo la shaqayn karta dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dhammaan cid kasta oo muhiim u ah danaha galmudug waa shaqsi siyaasadiisa iyo tubihiisa hoggaamintuba yihiin talada shacabka tiirdhexaadkiisuna yahay tayeynta adeegyada bulshada sida ku cad halku dhigiisa shacabku tusaalaysanaya ee tala iyo tayo oo ah halka loo tiirinayo hoggaamintiisa musharax madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor waa hoggaamiye la hubiyey hoggaamintiisa furfuran ee la falgeli karta cid kasta oo u faa'iideynaysa bulshada uu matalayo waa tusaale aan dhumin ninka talintiisa siyaasadda si walbo xukuumaduhu u kala tirsadaan xilalka waa talayaqaan hoggaamintiisa kaga tallaabsaday muranka siyaasadeed oo ah kan loo tiirinayo inuu taaha ku riday galmudugtii shacabku ku taamayey ee tiirkeeda la suray 4 sano ka hor waa tilaabiye gidaar adag ku talay fulinta ballamaha uu qaadayo waana taakulada shacabku sugayo subaxa sanduuqa codeynta lagu tirin doono guusha aan tirada lahayn ee galmudug ka tilaabin doonta turantirooyinkii la haray shacabka toban dariiqyada ee tabaya hoggaamiye taladiisa ku saleeyatay rabaan kana tagan tilaabooyinkii galmudug ka dhigay tub mucaarad iyo tol muran ayaa tookadan la waa qoorqoor oo talada qabtay dawada lagu toosi karo tala wadaagyada bulshada iyo isu soo baxyada ayuu shacabka si cad kaga tusaa musharax axmed cabdikaari qoorqoor hoggaamintiisa togan ee ka tagan dabaca ma qaadi karta galmudug khilaaf ma qaadi karta galmudug dib u dhac ma qaadi karta galmudug go'doon waa dhawaaq dadku tuhun la'aan u tumaya sacabada waana toosh iftiinkiisu yahay mar kale rajo shacabku uu ka qabo in ay tilmaansadaan guulihii laga gaabiyey golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug oo ah kan codka ku kala saaraya 10 musharax in ku dhow ayay u taal go'aanka gaaridda hoggaamiyaha 4 sano ee soo socota balse shacabku waxa ay ka sugayaan rajo wax ku ool ah iyo madaxweyne aan ku hagin wada qalloocan oo reed mari doonta rugaha qaranka qoorqoor waa rajada galmudug ku dhisan tala shacab iyo tayeyn maamul